بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الملب أدونك أتك جوكتان أدنك داون يسامبا وزول لغادة تي في عالمي غاية سومالي كيبل وبرنامج قاسة أنو غاهل دونو خلافات كا كسو بحي عن شورات كا دولد في الدلال قاديسو حقوة مع قدرة مدور بما دادكو ما قربي تاغين ما قردرين دانتا دادكا يدالكو مكجرتا in dadku canshuurta bixiyo aan dalkeenu dhisano beesha caalamka ka maarano mise waa lagu degdegay oo dawladdu lacag waxay raadinaysaa aan gardarro ah dad ama ganacsataa oo waddanka soo kabayay intaas soo gaarsiiyey miyay rabtaa inay canshuur xoog leh saarato mise dawladdu waxay raadinaysaa danta dadka iyo dalka. Daawadahan la daawan doona ayaanu fikirkiisa iyo taladiisa soo gudbin doonaa insha allah. Waa arrin qaran oo looga hadlayo in la bixiyo canshuurta iyo in la helo public service oo ay dawladdu laamiyadii dhisto oo ay isbitaaladii dhisto oo hooyada xanuunsan hashemeelay iyo in canshuurta la bixiyo keebaa horeeya. Ganacsadu xaq ma u leeyahay inuu dhaho intaasaan dalka la soo rafanay 7-20 sanaan soo kabaynay, intaasaan soo wadnay, dadkan annagaa dawlad u ahayn haddayana la ku soo boodin? Mise ganacsadayaashu waxay u barteen dawlad la'aan iyo canshuur la'aan oo waxoodii hore ayay rabaan inay iska walaaqdaan? daawadayaasha soomaaliyeed ee TV-ga ku xiran fikirkiina ayaan soo dhaweynaynaa, balse marka hore waa magaalada Muqdisho iyo suuqa Bakaaraha oo maanta mudaharaad ka dhacay iyadoo looga soo horjeedo canshuurahan ay dawladdu soo riday. Wariyaheenna Cabdicasiis Cabdullaahi Maxamed Riili ayaa warbixinta noo soo diray. weedoon kusoo shaqo tagi, ilma aqoomenaan kusoo tagi, waxna ma haayo. Hadda gurigayga haddaan tago wax aan siinayo ma leh. Waa hooyo garab rarataa oo qutulyoonkoodii uu ku jiray waxa maanta ay qaado inay caruurta ula laabato. Waxay dhex taagan tahay bartamaha suuqa Bakaaro waxayna sheegaysaa dhibaatada haysata. Culayskan waxa uu yimid kadib markii albaabada laysugu dhuftay guud ahaanba suuqii weynaa ee Bakaaraha, taasi oo la xiriirtay isqabqabsi dhanka canshuura ah oo dhex maray ganacsatada iyo dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka xoogsatada iyo ganacsatada gudaha suuqa Bakaaro ayaan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan xirnaashaha suuqii ay u soo shaqo tagi jireen. suuqa waxaa loo xiray maadaama ganacsatada ay ku baaqeen shal oo sabti iyo bari axad in la xiro suuqa. Marka saas la aliyay oo xidhnay maadaama ay dawladda ku kordhiyay canshuuraadkii ganacsiga. Marka anigoo tixgelinayn amar ganacsada suuq saasaasaa ku xidhnay goobi ganacsi. saako dhan hadda dambiil ma qaadin gaajideeda maanta ka kow isbaxaysigii ilaa iyo hadda dambiishii aan qaataan ilaa iyo hadda haastaa. wax aan hadda maanta aan kasoo saartayna ma leh. weedoon kusoo shaqo tagi, ilma aqoomen aan kasoo tagi, waxna ma haayo. hadda gurigayga haddaan tago wax aan siinayo ma leh. aad iyo aad canshuurtan oo iyaka ay kor nooga dhigeen inay naga yareeyaan aan u baahannahay dhibaatada aynay haysato. aad iyo aad maanta aan ugu xugnahay dad soomaali agnahay. suuqa ilaa amar dambe ganacsatada waaweyn wuxuu kasoo baxaan sugeynaa, ilaa amar dambena wuu xiraanayaa. dowladda ayaana warka sugeynaa insha allahu tacaala. muuqaalka suuqa Bakaaraha ayaa kuu muujinaya dhiilo ku aadan inaysan wax shaqaa jirin. marka laga soo tago dhaqdhaqaaqa dadka ay samaynayaan iyo gaadiidka mootobajaajta faraha badan ee suuqa dhex taagan, haddana saakay waa yareed albaab furan oo ganacsi ka socdo. Cabdicasiis Cabdullaahi Maxamed, Cabdicasiis Somali Cable, magaalada Muqdisho. aada ayuu mahadsan yahay wariyaheenna Cabdicasiis Cabdullaahi Maxamed Riili oo warbixintan magaalada Muqdisho looga soo diray. dabcan daawadayaashu waa dareemi karaan shucuurta iyo dareenka ka muuqata hooyada gurigeedii kasoo kala hadlo caruurteedii biil uga raadisa suuqaas, suuqiina laga xirtay, caruurtaas agoontaa wax ay kula qabtana kula noqotana ee haysan. hooyadaasi ma hooyo
أي جناستدو قدرة وجيزة ترى مس كل فين عند جل دولدة أي كم مسؤولة سبب هذا كلته هاي ما قدرة ما قربة عن شرطة إلا بحيو حجمية ما واحد ولا هنا بيش عالم كأنه كتير سنانه يا أو أي عفمات يعل يبيو يلبات يقاتش وحلا روحي نصوف وتسارة أنا ولا هنا واحد بيش عالم كقعد سنينا إلا لكسو جارو مسوحة هبارين العشور تنبح له أو بوجهنا لينه داورة أديك يا قرطاز قوينية بس مركو هري أنا وجد بو وزيرك مالية أو أرنتا عشور تكالي وحير وحن دوري يا مركا ضدك الصومالي يدنا إلى فهمان يا أنا وأنا وحب قرينين سدها فرن وحول بوشيين هنا إلى فهمان أرنتا ما أنت دكدة كصوت سيادو وقتين ده كده وحبا لقى سود الجيا وعشورة أنا لقى قاضة ده كده عشورة لقى قاضة ما قال أنا عشورة لقى قاضة تذكر شقيه وحبا إن لقى قاضة عيت هاي عدد وسيت هاي هدي قف والبوحي بحوايو دل صعنة يا مجرو سيادو وقتين عاوي موين كلاي نسيو ده يو سوماليات وحلقة كينا دل كلا وعشورة دتكو ده كسو قروبين دولة دي العقد ملحة العقد الدولة دواي هاي سوا العقد تكون ديتين وهي دهدين وحايا وحايا وحاك وقبطة إن بدنا وانكوال هذا الله وحان ربنا وضن كاني إنو أدوك لا تسقاض أدوك لا تسقاض إنا نخرج كينا معلمين تاني يسكولة تاني عيدا كينا شغاليهن اسكب حنا عيد إنا قبل حنا يسامي جرتو طلابة طلابة إنا نصونا لأنو سيد مدحوينها هي رئيس الوزراء هو يلعذان إن طلابة طلابة أصول نورانه أي ربنا عشرة مرك هل كان واحد كتها جن محيطها واحد تاي واحد وين لبعد توي ما صوم الرئيس ده درادي عشرة هباي سنة لقاعدو ما يجري جري عشرة هباي سنة وحول بشر وعدي وياه لان وح كستول سوق قاعدو كوك شاي لعب ينده عشرة لوجو تلاقي له إن لقاعدو قانون كنا أيكو قريه waxay ma kala iska sameeyay ma laakiin yadoo la xeerinayo dhibaatooyinka soo maray waa la isticmaali kari way taaso wuxuu noo dhiibayayd markii hore dadkada wuxuu noo dhiibay walaalayaal wuxuu keenay umbahe dawrsiga aan meel aad kaga jiro umbatanay haydo xaqiiqadu waxay tahay waxa weey waxyaalo fara badan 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 oo aan la bixin jirin intaas oo cashuurada 16 cashuurada kala gooni adduunka ka jira waxaan maanta dadka weydiinaynaa waa 3 cashuurood weey أنا سلف فهمه سبعة عشر دقيقة يدي واحد وياي واحد قضى يسوع يا دوم هذا سو ماله كقضى يسوع إيه عن قوت ضروري جاهين ما نكون علينا جاهين سنكرت هي بريز كي يبعث هذا هي بركة هي وحيالها لا من سليدة وحيالها عن تدا أنا هين ومحبلا قاعدين إما كان محبلا ما قاعدين هرا نروح لوجو ما قاعدين وحيا وحاء هين أي تلفون هذا قالي كجيران أي كاميروي كقالي كجيران ee computerada ku jiraan ee bullet proof ku jiro ee gawaarida xaragada ku jiraan waxa aan leenahay aan isku dayno inaan cashuur ku in cashuur ka qaadno hadaan idin sheego waxa laga qaadayo qaanunkeenu wuxuu leeyahay waxa marka value uu sarqeeyniisa leeyahay waxa uu qiimuhu leeyahay qaanunkeenu wuxuu leeyahay qiimihiisi ayaa shan lagu dhufanaya boqolkiiba ya marka boqolkii dollarba $5 ayaa ku waajibay qaanunkeena weey marka hore sida tahayba wax weyn ma maanta sida wax loo qaadan idin sheegaya maanta sida wax loo qaado waxa soo alaabo imanaya maanta sida wax loo qaado karton baa wax lagu qaado karton yar iyo karton weyn hada si fiican aan isku fahmin karton yar iyo karton weyn kartonkii oo wixii ku jiraan haduu dacs ku jiro iyo haduu dahab ku jiro laana bariyada ay kamid tahay ya dawladdoon adkayn bay kamid tahay wixii ka hadaba ku jiraada kartoonka tirinayaa intaas oo karton $3 ku darbiyo intaas oo isii un baahay $3 baa ugu weyn kartoonka weyn ee 40 kilo qaada 40 kilo gram buu qaada ayaa la oran $3 keen ya ka koobiyo tobayra from 0 to koobiyo tobana wax laga qaadi dollar iyo bad hada wuxuu doonaa baa ku jiraan ma soconaysa sidaas ma socon adduunka meel ka socotaana ma jirto
adduunku waxa ina leeyahay nimayo ama dad adduunka la tis qaada oo waxa adduunku ku shaqeeya ku shaqeeya ama ama naga leexda ama naga leexda ayaa adduunku aday u mahadsan yahay wasiirkeena arrimaha wasiirkeena maaliyadda dr bayle aday u mahadsan yahay daawade adigu dareenkaagu waa sidee canshuur diid dowlad diid miya mise gardaray wadataa dowladdu waxay rabtaa inay shacabkan ganacsatadan masaakiinta oo intaas 72 sano dalkan soo kabeeyey soo kabeeyey oo dhexda u xirtay oo la'aantood aan nala arkeenba inay canshuur xaqdaraa oo gardaraa korka ka saarto adigu sidee baad u aragtaa ma beesha caalamkan barinaa mise canshuurtan bixinaa oo dhulkeenna dhisanaa daawadayaasha fikirkeenna ayaan soo dhaweynaynaa waxaan la ogeysiinaynaa daawadayaasha magacaaga meesha aad joogto aaladda aad joogto iska gaabiso iyo fikirkaaga oo kooban ma xaqdaraad u aragtaa canshuurka mise waa in canshuurta la bixiyo garta goo soo gal qadka halow qofka horeeya halo asalaamu calaykum kaxumaha qofkaas uu ka go-ay barta facebook sidoo kale fariimiin oo kusoo diri kartaan idinkoo oo raadsanaya at somali cable magaada fariimahaaga adoo soo kaabalaya soomaaliya dowladda hala taageero bay tiri asli maxamed dowladda ayaa gardaran ayuu yiri maxamed cabdi canshuur diid waa dowlad diid ayuu yiri idris maxamed canshuur diid waa dembi weyn ayuu yiri sii gaale warsame barta facebook keep sending your messages facebook sidoo kale barta ayaad kusoo diri kartaan canshuur diid waa dowlad diid raba inaan caalamka barina miya mise waa qaldan yaha qofku xogaansiinaya u horeyaan siinaya halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu ha walaal magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso wal axmanur ali dhaha waxaa joogaa waddanka holland haye soo dhow fikirkaaga waa dhowe walaal waxaan leeyahay nimanka ganacsatada ee waa inay bixiyaan maxaa la yidhahdaa canshuurta maxaa yeelay 30 sano ee waddankaasi bilaa canshuur bilaa maxaa la yidhahdaa control wax walba iska iibsanayeen wax walba keensanayeen marka waxaan ka codsanaynaa inay canshuurta bixiyaan nimaqashaa walaal aad baa u mahadsan tahay waa ka xumahay codkaaga si fiican uma maqlayo insha allah bal hadda ku day codkaaga maxaa tiri ganacsatada hee waxaan ku leeyahay ganacsatada waa inay canshuurta bixiyaan 27 sano bilaa waddankaas wax ku ganacsanayeen ayagoo waxba bixin canshuur bixin maxaa la yidhahdaa wax walba ka adeeganaya marka waxaan ka codsanaynaa ummaddaas inay canshuurta bixiyaan shacabkaas inay canshuurta bixiyaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay magacaaga muxuu ahaa ma shaqeyn karta annaga wadamada aan joogno kulligeen canshuuraa bixinaa marka ayagoo qaarkood waxaa laga yaabaa inay wadamada kale dibadda ay canshuurta ka bixiyaan laakiin ay ogoleen inay wadankooda canshuurta ka bixiyaan aad magacaagii waa idhaafay igu soo celi axmanuur walaal axmanuur oo jooga wadanka holan aad iyo aad baa umaadsanmaaadigiin wax walba ka bixiyo korontada biyaha wax walba ka bixiyo weliba canshuur sii saaran tahay laakiin markuu wadankiisa joogo marawa inuu lacagta bixiyo aad iyo aad baa umaadsanmaanuur fikirkaaga waa gudbimay qofka ku xigaanu siinayna axmed nuur wuxuu yidhi canshuurta waa in la bixiyaa haddii la doonayo inaanu asaagen raacno ma caalamkan barinaa ma beesha caalamkan dhahnaa markii wax nagu dhacaanba mise lacagteena intaan qof walba bixiyo qof ku xigaan siinaya halo salaamaleykumsabaha soo dhawow magacaaga meesha joogta fikirkaaga soo gudbi aaladda aad taawanayso iska gaabi waa ku garta haye fadlan aaladaha aad naga daawanaysaan iska gaabiya si uu xiriirkeenna ismaqal u hagaago oo uu barnaamijku si wanaagsan noogu dabadhaco magarbaa magardaraa dowladdu magar daran tahay dowladdiid canshuur diid qof ku xiga halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum ha walaal magacaagi meesha kasoo hadlaysa iyo fikirkaaga soo dhawow aboo saare xuseen ladhina soo hadlaya saare haye soo dhawow aboo studio mii gudbin kartaa waa cawaale toos baad ugu jirtaa fikirkaaga walaashay soo dhawow cawaale mii hayla hadlayo waa isaga laftigiisii ha cawaal iyo walaal see tahay waa fiicana walaalay soo dhawow fikirkaaga dee fikirkeyga waxaa waaye ninka canshuurka diidooda nin dowlad diid inuu yaho canshuur diid waa dowlad diid aad iyo aad baad u mahadsan tahay qofka ku xigana waa siinaynaa fariimihiinana waa soo gudbin kartaan dooda qaar dhinaca kale aan fiirinno ganacsatadu waxay leeyihiin canshuur baa nala ka qaadaa amnigii ma sugna waardiyaal kalaan sii wadanaa canshuuro kaleoo extra iyo isbaarooyin iyo waxyaalo badan oo aan bixinaa jira yaa noo garanti garanaya waxaas inay baxayaan canshuur weyn oo aan dowladda siino aan samaynay qofku xigaan fiirinaya halo halo asalaamu calaykum waalaykum barakaatu braal seta waa soo dhawo walaalkay magacaaga meesha aad joogto iyo fikirkaaga oo kooban adoo aada u mahadsan walaal waa cabdikariin oo jooga nairobi haye
أهلت ده إسكا قابي بكريم رالهو I'm sorry رالهو مر يلا بان كرعلي في أين سمى قلا أهلتها النقصة وعيسان فضلا إسكا قابي شو إسكي لملهي إنان إذا كحيرا تلافق كموية هديك الحرير كان اسم قلا أيان هقاقين دا وضياشونا ويكوري ريان إس وضا هذا الكلام أنا يا دمات سنتي برتا فيسبوك سيدو قلا فرين مكسود دير كرتان هل يلا بان قادنا يا and محمد عبد الله عنتو وإلا بحما مدين للدولي هلا وسلام عليكم ديدا وحواي والدولة ديد وحكالي والدولة كل الساتاي وعشورتا عشور لأنت الدولة المشاقية كرتو هذه أدبا دماء صمتا عشور لأنت الدولة المشاقين كرتو أيو يري والالكين and دينا عكالي برتا فيسبوك اسكولكا هوسبيتاليسكا واسولدان ياري عبد الله برتا فيسبوك وحيري اسكولكا هوسبيتال متشرو وحان ديبنا jabka ba lagu shubtaa buu yiri jabka lagu shubtaa school iyo public hospital iyo service ma jiro sidebaad u aragtaa aan ladan cali waxay tiri 28 kilo soo dhaafay hal lagu dalaco dadka intaas canshuur la'aan wax ku guranay aan qof ku xigan siinaya hello assalamu alaykum wa alaykum assalam wa hay walaal magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysaa iyo fikirkaaga abdullah umar la yiraa waxaan ka hadlaa wadanka sweden abdullah soo dhaw waa dhawahay waxaad ka hadlayseen sida aan dhageystay dad aan ka maqlay canshuurta laga qaadayo ee dawladdu ay qaadayso aad iyo aadan u jeclaalahayna in canshuur laga qaado dalkeena oo canshuurta dadku ay bixiyaan waa garta waana wax dalka iyo dadkaba anfacaaya waa garta waxay soo baahan tahay in aad iyo aad loo qorsheeyo dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogan iyo wadanka Soomaaliyeed amaantiis laga wada qaado canshuurta aad iyo aad baad maansanta aad iyo aad baad maansanta warun waxa ku taageersanahay fikirkaas dad baa wax kala fikir kala qaba dad baa fikirkaas kugu taageersan aad iyo aad baad maansanta en su'aasha labaad baan gudbinayaa en dooda sida Cabdullaahi hadalku u dhigayay en dooda canshuurta Muqdisho laga bilaabayo maxaa hirshabeelle looga qaadi waayey maxaa buntland looga qaadi waayey canshuur qaran maxaa looga dhigi waayey dawladdu ma muqdisho kaliya ka tirsaa doodaas dad baa qaba ma aaminsan tahay dekedda boosaaso canshuurta laga qaado in xamar la keeno qaarkeed oo ciidamada lagu taageero midda kismaayata laga qaado midda hobyo midda laga qaado sideebaa collectively annagoo wada jira canshuur qaran aan u yeelan karnaan ciidamadeena ku dhisan mise waxaa rabtaa inaan weligeen aaminsan iyo beesha caalamka ku tiirsanaan fikirkaala iskale qof ku xigaan siinaya hello asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu waa cabdiraxmaan waxaan kaa soo wacayaa finland helsinki terva vaa siyala suome sabita kuulu wabakiti hadaan guda galo barnaamijkayga barnaamijka hadda guda galo waxaan leeyi lahaa in canshuurta la qaado waa waajib dadkuna waa inay u hoggaansamaan kala qaybsanaantana waa in la daayo jaaniskana inaan la dayacino meelaha u baahan in laga hadlo ama la mucaarado waa meelaha dadka dowladdumiska ah iyo dhaqaalaha qaadka lagu bixiyo meelahaas ay ahayd in dadku fokus ka saaraan in canshuurta lagu habsaamo waa arrinta cadsideedana waa arrinta yaraanya ah runtii mudaharaadkaas oo kale dadka in dowladda iyo dadka layska horkeeno la isku jaheeyo si xoogooda loo jabiyo in la kala qaybiyo waa qalad guul iyo gobonimo adigana horey u soco kumaastahay barnaamijkan dhammaan soomaali kb aad iyo aad baad umaadsantaha walaalkay waad ku maadsantaha daawadashada mar walba aad joogtaanna ku xirnaada tvgu waa tvgini soomaali kable at soomaali kable ayaad soo tuwi kartaa ar official soomaali kable ayaad naga falo garan kartaa aad info at soomaali kable ayaad noogu soo email garan kartaa meela joogtaanba iyo mar kasta iyo meel kasta tvgu waa tvgini waa canshuurta waxaan kaa rabaa hallow asalaamu calaykum wacalaykum asalaam haye walaalkay magacaagii meesha ka soo hadlaysa magacay waa cabdiweli xuseen cabdi cabdiweli haye canshuur dib waxaan kaa rabaa canshuurta la qaada yaa la siinaa yaa la siinaa horta tvga iska gaabay dowladda la siinaya yaa dowladda la siinaya dowladda waxay ku qabanay marka yaa maxay ku qabanaysaa abu adigu maxaad isleedaa way ku qabanaysaa yaa wax dhaqaalaha hadda kulay dowladda inay kusoo dhaceyso malaba socdaa marka maya tv national aad joogtaa dood lojiga soo qaado maxaad isleedahay waxaa laga rabaa dowladdu inay dhaqaalaha soo galayo inay ku qabato waxyaabo badan ay ku qabataa dowladda t
TV horta iska gaabi dadada waa soo dhaweynaya aalada aad naga daawanaysaa iska gaabi inaad ismaqashaan maxaa dawladdaada ma aaminsanid kuma kalsoonin miyaa in canshuur lagu loo dhiibi karo waa ka xumahay aad baan uga xumahay waan soo dhaweynayaa fikirka ah dawladdu lacag horay dhusatay maxaan ugu dhiibaynaa fikirkaaga adiga xaqule waan soo dhaweynaynaa laakiin si logic ah oo caqliga saliimka soo dhaweynayo dawladdaada haddaad adigu aaminiya aaminay haddaad cashuurta bixinayn beesha caalamka rabtaa inaa baridi hooyadaada xanuunsan waxaad rabtaa in dibadda loo qaado mise inta cashuur la qaado in general hospital weyn loogu dhiso meel walba kabi kara fikirkaaga adigaa iskale qof ku xigaan siinaya halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh ayo walaal magacaaga kusoo hadlays magacayga waxaa la yidhaha cabdullahi waxaan joogaa wadanka garmalka cabdullahi ayo soo dhowow aad baan u dhowahay anu fikirkayga waxa weeyaan inay ganacsatadu bixiyaan canshuurta waana qasab in canshuurta la bixiyo dhowr labaatan sana ee dalku canshuur la-aana waa inay bixiyaan hadday bixin waayaan oo hadda sida maanta dhacda bakaara la xiro kale inay ku baaqeen suuqii weyneen la xiro hadday bixin waayaan dawladdu waa inay go-aan qaadato dadka iyada mas-uulka ah waa inay keento waxa la yidhaha quti daruuri waa in dawladdu ayadu keento iyagana dhammaan listing ay dawladdu kala noqoto sababtoo ah waxba dhisi maaya dad kale canshuur siiyan waa loogyahay cuddii canshuur siiyan hadda anuu sheegi maayo waa loogyahay walaa iska waa baxaa dad kale canshuur siiyaan ay weliba ura dhuuntaan ay xuuta ku siiyaan fiiri haddii aan ganacsatada dhinaceeda kaa fiiriyo dadka kale inay canshuur siiyaan maxaa baday maxaa ku qasbay maxaa keenay ninka canshuurta bixiya intuu canshuur fiican dowladda federaalka siiyo in amnigiisa la sugo inaan isbaaro loo dhigan inaan caqabado loo geysan dawladdu maxay u fulin leedahay middaas waxaa sababay ninkan canshuurta maaragtay hawdka lagu siinayo hadday ku bixin waayo midkan hadduu sii waayo de waxa weeyaan waa u dheerana waa dilaya lakiin dawladdu ma ku dilayso mana xirayso waxay si sharciyana iyo shuruuc bay maana dawladdu kula xisaabtamaysaa saa daraaddeed shuruucdi hadday garan waayaan iyagu waxaa qasada dawladdu dadka iyada mas-uulka ah quuti daruuriga iyagu ay keenaan waa inay iyadu keentaa dadkana ka iibiso dawladdu ka iibiso iyagana lesinka ay kala noqoto waayo dalka ayaa dawladda ka mas-uule ganacsada mas-uul ka maahan waxay yihiin ganacsada waa la yaqaana abuukar ma garad aad iyo aad baad umahadsantahay fikirkaaga saliimka aaladaha iska gaabiya sidaasoo kale fikir clina waa soo dhaweynaynaa waa doodaynaa war nimanka ganacsatadaaba 7-20 sane reerkan biilayeen ma abaalkoodii baan ka dhacnay oo haddeeraan tururay dalka kala soo baxnay oo canshuur aysan qaadi karin saarnay mise nimanku layn babbana oo canshuur la-aana iska dhuuqi jireen oo waxay diidan yihiin dawladdan hilaacday iyo iftiinkan soo baxay iyo rule iyo regulation iyo health and safety iyo canshuurooyin hor leh miyay diidan yihiin fikirkaaga waan ogeynaynaa halow asalaamu calaykum hay ha walaalkay magacaagii meesha ka soo hadlaysa waxaan ka hadlaa sweden haye soo magacaaga magaciiga nagey cabdi gabeera la yidhaha nagey soo dhawow waa dhawaa horta walaalkiis waa hadalkaada aada u qurux badan yahay aada iyo aadna u fiican yahay maasha allah waana ku faraxsannahay kolley waddankana waxa waaye faa'iida u tahay oo haddii aana dadka canshuur laga qaadin waxqabashada way adkaanaysaa soo maa laakiin waxaa muhiimaddu ay ka qurux badan tahay horta in ogaashada qofka bini aadanka mar kasta la ogaaday ku fiican tahay marka hore horta waxaan codsanaa qofka fikirkiisa markuu soo jeedsanayo waxaan jeclahay inaan taleefonka lagu damin oo laga wada dhegaysto horta marka hore aad iyo aad marka labaad waxaan idin sii dhahaa ma diidanin canshuurtu laakiin waxaa su-aal iga ah canshuurta hore loo qaadi jiray intay ka baxday xisaabtankeeda wixii ay ku baxday ma la ogaan karaa mase waa ha iska socotay ahayd waa qodob gooni ii ah wajahaanteyda tan labaad canshuurta waa la qaadaa soomaaliya dalkeeda oo dhan ma muqdisho keliya soomaaliya oo dhan canshuurta in laga qaado sharci u tahay mase soomaaliya oo dhan aa laga wada qaadi karaa waa iyadana qodob labaad aad iyo aad baad umahadsan tahay waa laba qodob oo aada u macaan daawadayaasha ayaa ka jawaabaya may jawaabid muu baahnaa anigaaba ka falanqayn karo oo ka jawaabi karo aad baa umahadsan tahay maxaa yeelay taas ka badan kuma siin karno waa laba waa hadda waan ogaay inaad samaynayso sida tani mase ahayn laakiin ma jecli meelaa muqdisho ahayn in laga qaado canshuurta soma eg nagey ma waxaad rabtaa inaan half an hour may adiga haddaatan kaaga cudur daartay waxaan ku yidhi ha igu daminin taleefon ahaanta aan dhamaysanno fikirkiiga muqdisho waa ku dhashay waana ku soo barbaaray canshuurtan muqdisho keliya laga qaado soomaaliya oo dhan ma muqdisha mase soomaaliya dadka ay ka hada dhexaysa oo magaca waa wada leena kun qof baa laynka igu jirta adiga laftigaagu dhombi sal waa ku siinaya get your point haye okay
waxa marka su'aal ahaan ta eega tahay muqdisho anshuurta laga qaado laakiin muqdisho ha la geliyo ma aheyn muqdisho anshuurta laga qaado in magaalo kale nabad ku hesho ay ku degan noqoto maxaa sa keenay in ay noqoto in horta adiga xataa abdi ahaan ta runta kaaga soo qaada shal waxa ay adin Soomaaliya magaceed u dagaalamay oo magaca Soomaaliya wadi oo qaad ka jiibay waxaanu nahay waxaan ka raaw marka maanta inaysan ka noqon hal dhinac inaad u dagjeysato oo aad dhageysato tafkirada dadka anagu waxa su'aal ah oo isweydiin ah anshuurta maxaa keenay maalin waliba in laga qaado Muqdisho oo kaliya markii laga qaadana budget ahaanteeda loo qeyniyo gobolada oo dhan maxaa dhacay maxaa asbaabtaas keenay boosaas maxaa loo qaadi waayay dadkii kismaayo leeyahay maxaa loo qaadi waayay haddii barbare maxaa loo qaadi waayay waxay iga tahay maxaa qasbay in anshuurta dadkan rayidka oo masaakiinta ah oo dagaalka ka dhargi oo dhibaatada ka dhargi oo rafaad ka haysato mase loo fikira haddii anshuurta ganacsatada lagu badiyo dhibaatadu inay ku badanayso dadka masaakiinta ah marka dawladdu ma masaakiinta madaxa ka tuntaa mase ina masaakiinta caawisaa waa su'aalo aad u fiican waa qodob aad u fiican aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay nagay waqtigaaga mana caburino mana ku xirno dadka tusaalena adaa ka ah laakiin waxaan isku dayeynaa oo fikrado kala duwan waqtiga gaaban aan haysano inaan ku soo koobno waa run nagay pointigu sheegay muqdisho civil war ku dhacay intaas oo kabanaysay canshuurta laga aruuriyey maxaa gobollada dhexe iyo puntland iyo jubbaland iyo maamul goboleedyada loogu qaybinaya meeye canshuurtoodii doorkoodii meeye ciidamada militariga soomaaliyeed oo qaranka difaacaya waay banaadir keliya iyo muqdisho u bixinaysaa waa point jira adiga daawadahaba la rabaa inaad ka jawaabtid dowladda la rabaa inay ka jawaabto annagu arrimaha waa soo dhigaynaa fikir aruuris ayaanu ka nahay nagay aad baan kusoo dhawaynaya aad baan umaadsanta qofka xigaan siinaya halow asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu fadlan aaladda aad naga gaabinaysa iska gaabi soo dhawow magacaaga adoo ku bilaabaya fikirkaaga magacaygu waxaa la dhahaa axmed waxaan joogaa holland axmed soo dhawow walaalkii waxaan rabaa inaan qayb galo barnaamijka waxaan dhihi lahaa ganacsatada soomaaliyeed waa inay bixiyaan canshuurta si dowladda ay horumar u samayso aad baad umaadsantahay axmed waa soo dhawaynaynaa fikirkaaga ganacsada soomaaliyeed haddii la doonayo in faqriga iyo gaajada iyo beesha caalamka iyo baryada bini aadamka laga baxo hala bixiyo canshuurta ayuu yidhi axmed aad baad umaadsan tahay mise waxaanu ku koobsanaanaa sida ay ku socon jirtaa inaan u wadno sida aan samayn jirta inaan samayno oo sidaan ahaan jirnay aan ahaano mise adduunka ayaan la jaanqaadna adduunka o dhan baa gaal iyo islaamba canshuurta waa bixiyaay ma bixinaa oo dalkeenna ma ku dhisanaa ma ayaan daray noo tahay in isbitaalada adduunka iyo indiya iyo maleysiya laga wareego hooyooyinkeen iyo waalidkeen oo xanuunsan oo isbitaal lagu daaweeyey magaalada muqdisho iyo caasimadii laga waayo mise canshuur baan bixinaayo dowladdaan dhahnaa annagaa min hal dollar canshuura bixinay generaalka ugu weyn hospital modern ah noo dhig si aan awlaaddeenna iyo waalidiinteen u xafidanno waa tusaale ma beesha caalamkaanu dhahnaa aqbaanahay biyo ma haysane biyo naga soo gaara baahibaana haysta xoolihiina waa naga leedeene mise canshuurta intaan bixinna baan wasaaradaha loogu talagado arrimaha gudaha dhahnaa ku qodo ceelal noo sameeyey warshado wax horumar ma hiigsanaa mise canshuurteennaan iska haysana oo beesha caalamkaan barinaa qof ku xigaan siinaya halow asalaamu calaykum halo ha walaashay magacaagi meesha ka soo hadlaysa ha cawaalo miya ha walaashay soo dhawow waa dhawaa cawaalo waa mahadsan tahay magacaygu waa maandeeq maandeeq haye soo dhawow ekay okay waa mahadsan tahay waxaan qabaa in dadka inay canshuurta bixiyaan haye dowladda ma shaqayn karto canshuur la-aan tan labaad ganacsatada raashinka iyo waxyaalaha oo qutub daruuriga iibisa oo iyagaan canshuurta lagu soo rogin oo haddana dukaamadii xiraayo oo mudaharaadkii ka qayb qaadanaya ani waxaan qabaa kuwaasna in la ganaaxo aad iyo aad baa umaadsantahay okay waa mahadsantii aad baad umaadsan tahay maandeeq ganacsatadu maxaq bay u leeyihiin inay mudaharaadaan ma waxaysan qaadi karin oo culaysa korka laga saaray markaasi quflo meel walba saarteen mise waa gardaraacad oo masaakiintii ka ganacsanay ayay ku xadgudbeen dowladdu canshuurta hala bixiya public servicekii loogu talagalay ma diyaarisay jidadkii inay dhisto inay public ser inay iskuulaadkii waxbarashadii bal qof ku-xigaan siinayaa taleefonka halow asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxma
walaalkay magacaagii meesha ka soo hadlay solo. Magacaygu waa Yuusuf Sheikh Maxamed oo ka soo hadlaya dalka Koonfur Afrika. Waan ku salaamayaa Abuukar Cawaale. Qaadiid aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinayaa. Waxaan jeclahay inaan barnaamijka fikirkayga ka dhigo. Solo walaalkay. Waa mahadsantahay. Horta waxaan jeclahay midna inaan dowladda dhaho, midna inaan dadka dhaho oo Soomaaliyeed aan u sheego. Horta magaalada caasimada ee Muqdisho waa magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed. Qofka yiraahdo maxaa Muqdisho kaliya looga qaaday canshuurta ayaa waxaan rabaa inaan mid dareensiiyo. Caasimada ummadda Soomaaliyeed ummadda dhan ayay ka dhexaysaa. Canshuurtana waa waxa dowladnimada ay ku soconayso oo loo baahan yahay dadku inay canshuurta bixiyaan oo dowladda ay taageeraan si dalkeena aan u dhisano. Sidee dalkeena ku dhisan karnaa haddii aanan canshuur u ogolayn dowladda? Tan kaleento haddii aan dhahno caasimada kaliya maxaa loogu koobay canshuurta? Waxaa loogu koobay walaal caasimada Soomaaliyeed maxaan u dhahnay Turkida halkan waa caasimadeena noo dhisa. Maxaan u dhiweyna Kismaayo wadooyin ka dhisa, maxaan u dhiweyna Hargeysa wadooyin ka dhisa, maxaan u niri cid kasta oo beesha caalamka ka timaada halkan waa caasimadeeni, waa muraayadeeni, halkan inoo dhisa. Aniga Muqdishoan kasoo jeedaa, qof kastana waxa u baahan yahay inay fahanto dowladnimada. Dowladnimada hadday halka kan Muqdisho aysan ka soconin, meel ay ka soconayso ma jirto. Waxaan leeyahay marka dowladdana mid baan leeyahay, dowladda waxaan leeyahay dadka waxay u baahan yihiin wacyigelin, in lagu wacyigeliyo canshuurta. Dadka waxay u baahan yihiin wacyigelin aad iyo aad u badan, maxaa yeelay 27 sano dadkan qaarna canshuurta dowladii hore ay qaadayeen waxba dadka looguma qabanayn, musuqmaasuq iyo jeebab gaar ay ku dhacayso. In yacni wasiir Bayle waa wasiir haliyey ah, waa nin mutacallima, waa nin dhaqaaleyahana, waa nin lagu kalsoonaan karo. In la aamino dadkana dowladdooda ay taageeraan canshuurtana la bixiyo ayaan qabaanay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, fikirkaagana aad baan u soo dhaweynayaa Saliimka ah. Waa mudan tahay, waa kugu raacsanahay magaalada Muqdisho, waa muraayaddii waddanka, waa magaalo madaxdii, inay rool model tusaale ku dayasho mudan u noqoto maamul goboleedyada kale oo canshuurta iyadu dhinacaasna waa laga eegi karaa. Maamul goboleedyada oo dhan laftigooda waxaa waajib saaran berbere iyo boosaase iyo kismaaye iyo dekedaha waxa kasoo dega inay iyagu laftigooda dalka jidka isku xira iyo gaalkacyo iyo Muqdisho waa in Puntland doorkeeda ka qaadataa. Waa tusaale ahaan tanna waa inay ka qaadataa. Lama oran karo gidigeen aan ku noolaano oo dalkoo dhan ha lagu dhiso dekedda iyo airborka Muqdisho waxa kasoo dega. Dowladdu intaas waa ka weyntahay, inkamkii waa in la isu keenaa. Laakiin fikirka ah Muqdisho ha noqoto tusaalihii maamul goboleedyada Soomaaliyeed, hoggaankaas caasimad bay u tahay, magaalo madaxdii waddankay u tahay, waa inay hoggaankaas qaadataa oo ay cabartaa dadkan gobollada degan canshuurta bixinteeda iyo faa'iidada ay leedahay. Muqdisho noqo tusaale ku dayasho mudan baa leeyahay, bal qof ku xigaan eegaya. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Walaalkay magacaagii meesha ka soo hadlays? Waa Maxamed Jaamaco walaal ii war. Maxamed Jaamaco, soo dhawo fikirkaagii meesha iyo meesha. Aniga oo kalama marka ugu horeysa waana ku mahadsantahay barnaamijka aad daawadaysid. Canshuurta sideeda niyo marka laga hadlayo waa horta arrin u baahan sideeda in si guud loo maareeyo. Horta mideeda kale Soomaaliya waddanku waa ka wada dhexeeya dadkii dalka iyo resources intaba. Hadda waxaan aragnaa magaaladii Muqdisho wax ganacsi ka socon, suuqyadii waa weyneyd oo xiran, dadkii masaakiinta ahaayo suuqu ka shaqaysan lahaayo shaqo la-aana, caruurihii agoonta iyo hooyooyinku adeegayo dambiilaha dhabarkoodu ku xamaalayo dhahooyo shaqo la-aan baan nahayso maanta maana shaqaysan. Taasna waa mid xoogaa dowladda ay sababtay oo dhibaatadii awalba jirtay oo amni darrada ahayd iyo in taagnaa haddana mid dhaqaale dadkii dusha ka saartay. Waxaa wanaagsan in marka hore dowladda markay amniga gacanta gobolka Banaadir iyo gobollada u dhow gacanta ay ku dhigto maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir in canshuur isku dhiganta laga wada qaado si gobolna gobolka kaleeto uga san dakhli ka yaraan ama uga badnaan. May fahmaysaa? Si fiican. Marka hadda waxaan aragnaa hadda xamar haddii aad doontid inaad baabuur intaa ka qaadid waddamada oo xamar aad geysto waxaa laga yaabaa baabuurkii in lagugu canshuuro $2,000 ilaa lacag $2,500. dadkii xamar dekedeed intay ka carareyna waxay doorbidayaan 1,000 kilometer meel u jirto boosaaso kale laga soo dejina $500 lagugu canshuura ilaa $700. xamar marka aad keentid waxaa laga yaabaa gaarigii inuu kugu yimaado canshuur ka yar $1,000. kii xamar kasoo dejiyeyna $2,500 lagu soo canshuuray. marka adiga ninkaas ganacsi kuma tartami kartaa oo waxaa noqonaysaa nin gacmaha laga xiray iyo nin gacmihiisa ay furan yihiin.
marka Soomaaliyeedu ma noqonayso ganacsadii gobolka Banaadir kuwa gacmihii laga xiray oo ganacsadii goboladii kalena ay gacmo bannaan yihiin oo business jaalanka uu soo iman karin oo qolana si gardo duub loo xiraayo qolana gacmooda free hand ay yihiin aad baad u mahadsanta waa very good point waa very waa arrin muhiim ah buu walaalkaas ka dhawaajiyey sideeba arrintaas loo ballaarin karaa xaq ma aha gaarigii muqdisho 2500 laga qaaday puntland 500 qaada maxaa la isugu miisaami waayey ma ganacsiga muqdisho la rabaa in la qor sagaalo lagu qabto la xakameeyo that's another question meesha kasoo bixi karta sideebaad sidee adigu u aragtaa halo asalaamu calaykum عليكم السلام وكروك السلام صاحب هيا ولالكي بقى عقب ايش كسوها لك وعبد محمد وحكار صوعة ودرس كاقة ورين لندن وكسيقوني وردكو السلام مركوات سلام الله مركو الله بعدنا وطاري كرماشة كسوها ده وعيتا ورد مركو غريس ماشو حكام مغان وعي قرين فرب بلان اللوغة باية ومد الصوماليات خاصة تندد كان قرب الجوب تا دد كمتا غانا هديا قورا ايو سياسة دو قورا اني فهمان ورطا عشوري معناها فايدة اي لا باي وحاج جوغنا ودما قرب الجوغة biyaha aan cabno iyo baroolka baabuurta aan ku shubanno iyo caruurta teeska aan ka soo adeegano shay walba oon soo qabanno waxaa saaran canshuur iyo jidka aan marno aan canshuur ka bixin jidka aan marno meel aanan canshuur ka bixin oo ilaahay abuurta ma laha canshuur haddaad maqasho waa mataqaanaa ii sheeg waa qaaraan qaran dadku intaas inay fahmaan loo baahan yahay aad iyo aad haa marka dadku intaas inay fahmaan loo baahan yahay macnahana waxay tahay dowladnimadu kama jirto muqdisho oo keliya meel walba ay ka jirtaa laakiin waxay tahay muqdisho marka ugu horeysa waa magaalo madaxdii ummadda soomaaliyeed marka ugu horeysa inay fahmaan dowladnimada in muqdisho laga baahiyo step one laga dhigo kadacda ayaa loo gudbi karaa tan dadku ay ku doodayaan oo dhinaca maamulada aad iyo aad baad u mahadsan tahay laba pointi oo muhiim ah wacyigelin ballaaran in la fahamsiiyo dadku wayba iloobeenba waa maxay canshuur maxay tartaa maxaa waxaani waxaad adigu meel dhiganaysid markaad xanuunsanaysid jidkii aad mari lahayd biyihii aad cabi lahayd waxbarashadii caruurtaada waxaan inay yihiin horta dowladda federaalku inay commission garayso tv-yadu baahiyaan dadka dib loo ogeysiiyo waa maxay qiimaha iyo macnaha ay leedahay canshuur waa pointi kasoo baxay halkan magaalada muqdisho mar kale waa sida walaalkay sheegay inay noqoto waa magaaladii muqdisho waa magaala madaxdii dalka inay hogaankii noqoto oo iyadu tusto jidka ay tusto maamul goboleedyada sidaana canshuur loo qaadaa sidaana loo horumariya oo weliba canshuurtan la qaadayo la tuso muqdisho dhala noqotay oo matarweye yeelatay oo buundooyin yeelatay oo hosbitaalo yeelatay ay maamul goboleedyadu iyagoo orday yimaadaan qondhay xeraday annaguna aanu canshuurta qaadin iyagaaba iman doonee muqdisho waxaan leeyahay ku hay dhabahaasna fikirkaasna waa la odhan karaa barta facebook waad kusoo diri kartaa fikirkiina taleefanaduna waa muhiim annagu bahda soomaali kaybal haddaan nahay meelaad joogtaanba waxaan leenahay canshuurta bixiya dalkiina dhista ama beesha caalamka iyo baryadii beesha caalamka baad doonaysaan jooska idinka iskale bulsho yahay baraaruga oo dowladda taageera canshuurta bixiya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu